نمبر 1 جلالكي واخا كلا سوو دونتان ان شاء الله فيتنسكا ان او انو كلا قادي دونا لبا قيب قيب ويد ليفتي اي قيب كلاستانيك لو مغرابو كلاستانيك سوو خا وايه ان انا جيركا كو ترين غريسي Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome back to my YouTube channel again. We're welcome to Shu'aib 8 back. And waxaan jeclaystay xaqiiqatan in aan channelkeena aan nidaam u sameeyo maadaama aan mashquulkaygu badnaay maalmahan aan howlo badan ku mashquulsanahay aan u badnayn de xagan iyo channelkeena muuqaal la soo geliyo laakiin waad ku mahadsantihiin inta subscribe gareysay xaqiiqatan dad badan subscribe channelka saaray waana ka xumahay ayagu inta soo dad channelka subscribe ay saareen in aan video aan soo geli waayo ama saan in badan maqnaado waan ku xumahay taasna waan caabaysanaya marka waxaan jeclahay inaan haddii kadib channelka aan u sameeyo nidaam iyo aad ku tashataan de channelka wuxuu ku saabsan yahay maalinta aan video soo gali doono iyo videogu waxa uu yahay si aad ogaataan aan marka aan idin bilaabo insha Allah nidaamka aan doonayo inaan u sameeyo iyo sidoo isku raacay insha Allah number 1 channelkayga wax kala socod doontaan insha Allah fitnesska aan oo aan u kala qaadi doona laba qayb qayb weightlifting iyo qayb calisthenics lagu magacaabo calisthenics waxa waaye in aad jirkaaga ku training gareysid sharaxadiisana gooni ayaan u gali doona insha Allah iyo xagga bira qaadoga horo channelka noogu jiray laakiin kan dambe ayaa cusub kan dambe aniga laftayda waan cusubahay waayo qofka markii wax cusub bilaabayo qofka hadda bilaawgi ah iyo aniga isku mid ayaan noqonayna insha Allah adiga marka waxaan ka doonayaa in aad tartanka isku soo biirtid maadaama aniga aan ahay qof cusub adiga aad tahay qof cusub inaad igula soo biirtid tartanka si aan wada bilaabo insha Allah qaybta skeletonka waxaan lagu training gareyn doonaa waa jirkeena oo kaliya qaybta xigta aan ugu dubna waxaan noqon doontaa xagga cuntada maadaama uu channelkii uu cuntada ku badnayn laakiin aan jeclahay inaan ku soo kordhiyo haddii kadib channelka qayb kamid ayuu noqon doonaa xagga cuntada insha Allah so kaasna waxaan jeclahay inaan dietkeeda ka saxo hadaa u baahan tihiin waxa la jiray weight loss dietka ama miisaanka markaas ka dhimis waxa cunaysid marka miisaan isku dareysid waxa isticmaalaysid taas aan ka khibrad qaadanayay de aan intii aan khibrad u lahayn iyo waxaan ani aan sameeyay markaa weight isku dareeyay markaas ka dhimiyay arinta saddexaad waxay ino noqon doontaa vlogs insha Allah oo aan doonayo inaan magaalooyin waaweyn tago sida caasimadda kale inaan tago mar Sweden mar Holland adiga yaacna meelo badan aan safar ku bixiyo insha Allah adigana aad ka faa'iido doonto waxa la jiray meelaha soo arkay aniga laftayda aan ka faa'iido doono arinta afaraadna wuxuu ino noqon doonaa insha Allah ta'ala xagan style-ka oo aan hore channel-ka muuqaala aan u soo geliyay laakiin hadda aan doonayo inaan xoog saaro isagana so channel-kan wuxuu ino noqon doonaa channel weyn oo yacna waxyaabo afar qaybood ka kooban oo afartaas qaybood leeyihiin afar qaybo muhiim ah so hadii aad xiiseynaysid intaba I think inaad xiiseynaysid inaad channel-ka subscribe saartid waan ogahay dad badan channel-ka subscribe gareeyay laakiin waxa ka maqan xagga gambaleelka ma isan taaban YouTube sharciyadiisana waxay tahay inuu san muuqaalka dhaqso ku soo gaarin mar hadii aanad gambaleelka ara taaban subscribe waa saartiyas oo idinka ku soo biirtay laakiin gambaleelka daana taaban muuqaalka maalmo kadib inuu ku soo gaaraa laga yaabo ama uusan ku soo gaarin so hadii aad subscribe saartid fadlan gambaleelkan ku dar si aan markii aan soo geliyo muuqaalka lagu soo sheego lagu yiraahdo hey aad baa muuqaal soo geliyay so channelkayga markaa waxaan soo geli doonaa muuqaalka insha Allah ahad walba ayaan channelka muuqaal soo geli doonaa aan ahadaasna waxay ku xiran tahay muuqaalkii aan idii soo sameeyay muuqaalkii hore for example hadii aan ahadaano kale idii soo geliyo style wax ku saabsan ahadadna waxay noqon doontaa gym-ka gym-ka markuu noqdo qasab markaas maalinta hadda waa inaan laba mowduuc soo geliyo ama laba video inaan soo geliyo oo yaacna mid calisthenics ah iyo mid maxalli jiray xagga weightlifting ah inaan soo geliyo noqonaysa arinta xigtana waxaan noqon doontaa markaas yaacna step by step nagu noqon doonaa so marka step by step nagu socod doona insha Allah muuqaalada aan soo geli doono oo yaacna ula jeedo maanta aan vlog soo geliyo maalinta ku xigtana gym soo geliyo maalinta ku xigtana soo geliyo style-ka yaacna sidaas ayuu channel-keena nagu socod doona insha Allah waxaan jeclaystaa maanta intaas idin la share gareeyo I hope inaad maxalli jiray hadalkan aad ku farxi doonta waayo wax badan aad message soo qorteen aad in hey Shu'aib aajis loo baad tahay dibka naga daadeeniyo channel-ki waa furtay subscribe aan ku saarnay muuqaaladii waan daawanaa commenti waa soo qornay yaacna wixii loo baahnaa waa soo buuxinay shuruudihii taageero intaan ku sii karno waa ku siinay laakiin adiga caajiska naga dhaaf hordhiga ka ayu tiriheen of course anigana waa ka xayaa insha Allah xoogaa waa saaraya channelka waad ku maasta muuqaalka dawashidiisa fadlan channelka subscribe saar hadii aan horo saarin gambaleelkan ay loobin hadaba gambaleelkii loowday dadka duurka jooga ayaad lamid tahay thank you very much